xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan galmudug ayaa iska soo aruuriyey deeqdan oo isugu jirtay bur, bariis, sonkor iyo timir iyo 5 neef oo geel ah ayna u soo wakiisheen gudoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka galmudug ayaa la soo gaarsiiyey deegaanka Cade Kibir ee gobolka Galgaduud. Baarlamaanka Galmudug ayaa deeqdan ugu talagalay in la gaarsiiyo ciidamada abaabulka ka wada gudaha deegaankan iyo deegaanno kale oo hoostaga degmada Baxdo. Waxaana kala wareegay deeqdan saraakiisha ciidamada oo horkacayaan ciidamada dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo cutub ka mid ah daraawishta Galmudug. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Cumar oo ku magac dheer Guray Geese iyo xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug waxa ayna ka warbixiyeen deeqdan ay iska soo aruuriyeen xubnaha ka tirsan baarlamaanka Galmudug. waxaanu u nimid inaan dadka walaalaha oo halkan jooga oo saraakiishu ay hoggaaminayaan inaan kala qayb qaadanno dhibka ka jira meeshaan oo ummaddan Soomaaliyeed meeshaan ku haya oo dhibaatadaas ay geysteen dadka manaxyaalka oo ummadda aan u naxayn inaan kala qayb qaadanno u nimid. sidaa darteed maanta waxaanu keennay geel iyo raashin aan keennay. geelaas iyo raashinka waxaan wakiil uga nahay baarlamaanka Galmudug ayaa wakiil uga nahay ayagaanu ka wadnaa. waxaanu rabnaa ayagoo wuxuu aysan badnayn oo aanu rabno inaysan intii ugu horreeyday uguna dambaysay inaysan noqon oo aanu doonayno haddana baarlamaanka Galmudug inaan ku laabanno ayaguna diyaar ay u yihiin wax kasta oo dhaca oo ka jira deegaanka Galmudug inay waxay ku bixi lahaayeen ay ku bixiyaan fariintoodana aan ka wadno wakiil aan oga nahay. intaana ay yiraahdeen xanaala ka sii gaarsiiyo saraakiisha iyo maamulka deegaanka. waqti dheer iyo juhdiga badan waxaan u soo bixiyay inaan maanta in kula wadaagno rafaadka iyo dhibka aad meeshaan aad ku jirtiin. waxaa inii wadnayo waa qadadii maanta. waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo maadaama baarlamaanka Galmudug aysan hadda ka hor aysan badidooda guddiga amnigu aysan hadda imaan oo xildhibaano kale ay joogi jireen inay caddayno in baarlamaanka Galmudug ina garab taagan yahay dhammaantiis. annagoo salaam buuxda ka wadna baarlamaanka Galmudug oo ugu horreeya guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenadiisii. waxaan rabaa inaan ku dhiirrigeliyo dhaxantan iyo kuleelkan iyo qorbahan waxaad u joogtiin inay taa wixii xaq ahaayo aad lahaydeen in ninka la yiraahdo marnaba aadna ka caajisin. guddoomiyaasha deegaanka Cade Kibir iyo degmada Baxdo oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa ka mahad celiyay deeqdan ay iska soo aruuriyeen baarlamaanka Galmudug. waxaan rabaa inaan mahad celiyo wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo agaasimayaasha oo runtii na soo gaarsiiyey taageero garab istaag ah oo ay ugu talagaleen runtii inaan sidii nagu garab istaagaan sidii aan cadowgaas ummadda Soomaaliyeed iskaga celin lahayn. runtii waan idinkaga mahad celinaynaa. horena waa noogu soo gurmateen, haddana gurmadka labaad ee aad noo soo gurmateen iyo midka saddexaad waan idinkaga mahad celinaynaa. waxaan Ilaahay idinkaga rajaynaynaa inuu beddel intaa ka khayr badan idinkugu beddelo, cadowgana Ilaahay uu naga dulqaado. waxaan u baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwa xorta iyo kuwa aan xorta ahaynba, inay ka qayb qaataan oo na soo garab istaagaan. marka hore waxaan mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala na garansiiyey inaan cadowga argagixisada Al-Shabaab la dagaalanno, iska celinno, na makaniyey deegaanada aan joogno haddana noogu daray inaan la dagaalanno. wax badan baa xoogaa dadku ayaa lagu kala aragti duunaa nimankan oo loo haystay dad caadi ah bini aadan oo lala noolaan karo, laakiin waxaa ku mahadsan Allah subxaanahu wa tacaala fashiliyey shacabkana fahamsiiyey inaysan ahayn ummad caadi ah lala noolaan karo. waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka Galmudug, guud ahaan u horreeya guddoonka baarlamaanka oo maantay soo gaaray Cade Kibir gurmad soo gaarsiiyey raashin noocyo badan oo kala duwan leh, timir leh, saliid leh, raashin kasta leh, iyo geel loogu talagalay ciidamada dib uxoreynta ee mujaahidiinta ka dagaalamaya meelahan in maaragtay lagu dhiirigeliyo. waxaan idinkaga mahad celinaynaa gurmadka iyo garab istaagga aad muujideen. waxaan idinkaga mahad celinaynaa garowshaha iyo garashada aad garateen in meeshaan baahi ka jirto. waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo gaaridda aad soo gaarteen oo aad timaadeen. suldaanka beesha reer Xaaji Saleebaan, suldaan Mawliid Sheikh Jaamac iyo saraakiisha hogaaminaysay ciidamada ayaa dhankooda la hadlay warbaahinta. waxaan leenahay waa hil mas-uuliyadii iyo xilkii ahaayeen ayay guteen. marka dadka masaakiinta ah ee la dhibaateeyey ee cadowgaas
عالمي قاعدين يسكن عيان ربا عد على عدي نوجه لسا عرف يو عد ينوع والبين نوجه لسا وحلينا هاي وانهم بليننا لكن ما أنت يو حان سجارة هل أنا رجل مدوك أنا أقول أن هاي كالين كني واد واد مدنتين ما أنت أنا نجيم هذا لنا ونجيم دعينا حولها يا رب تا كنتر راشين كأ شرف وين النقطة هاي كان نوقت مادن نوقنا كنتان راشين كان هل كان كم مغضة غروح البدن يجي لا أسألنا هل كان تاجن أو أقول تلاقي شيء أنا أبغى يبغى غلطان دب حرين تا ديجان كان أي خوارج تكسر دوشي إله سبحانه وتعالى يا محلة وحن رجينا إن إن بدن أكلنا إن إذا كنت ضيع دونته ديجان كان عنده غلطي أو يجون كسر قريب قل دونان دل يدبت بمشي ربنا هجوجانه ما دام أي كسر عطارين تو إسحلقان من نفتي سصهرة ينن مالكي سصهرة ينن مسكحتي سصهرة أنت با ولو تجوجا أنا وحن رجينا هدو إلى هاي إدمو إن عن طلابة نجس سويسان وأتكون فرحان أنا أقول عن قائد دون هذا الله ودله هو قراره وحن فقد دومينا إن شاء الله كرمتك سوق شراء ولا يرشين كا وين نو أي نو كأن يعني فقد دومينا إن شاء الله ده الله ودله هو قراره هذا عيد ماذا يكون مقابين باقا أندرينا وحي هاي باهيد ونيسان عيد ماذا كليا أهين ودن كان مصيبة كرد عضي مصيبة بناء آدم باكرد عضي دادكي وحال لغا قبي عالشي بيها يكعب بهايين وحال لغا قبي بين براقيه بها لغا قبي بيها كعب بهايين وحال لغا قبي إسقارسين تيو دن بها لغا قبي حولوه دي بها لغا دعي دادكي بها لغا وضحير أيا لغا حرحرتي مصيبة بناء آدم باكرد عضي مش أول قدر بعتيسني هاي وحن وباقي نايو عم أدري نايو وحلا على عدة قصيصه إيو أنتي كغيب قادم كرتوردن دتك أو شعب كائن لوش وجرمده دجان كان عدد كبير إيه دجان كل هوس تجد جمده بحذية جبل كجل جدود وحمل ميل صور ده في كسر عدي أباب الكد أنا حمنا كتر سنور وقال الشباب أنت بدنا صور را دجان كتر سن جبل كجل جدود وحنا deegaanka badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud hubka qaatay dadkii deegaanka oo sheegay inay la dagaalamayaan Alshabaab Haashim Omar Hassan raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle deegaanka Galmudug